waxaan gartay maskaxdeeda aan ku masaxay inuu ninka dilay nasmay waan isla in badan baan usaysanay wixii soo naxo iyo naxariista oona kala furfuro waan waayinay oron dhalay baa wuxuu raabu wuxuu wayaa dhinaca taagnaa wuu laqay hooyo wuxuu raabu walaa inaan anda ku raacine inantaydu shilqa dil qarsoon bay ku dhimatay gabadha walaashii ayaa naga nanacbayd oon xoog xurubina dhexda oo allah rabbi subxaanahu wa tacaala salaadayda markaan ka soo baxay gurigeeda aan galoon odhi cafi sii saamax walaal waxaan ka haysta ma garanaye ilaah halweyna waaxid kaa baan kaaga maganahay baan odhan jiray ilaahay baan kaga maganahay iyadaana najmo shilka qarsoon u dhigtay daaqadda marka gawdhiga ka soo dhaqaaqay markuu soo taagay inanti waxay tidhi inantii meeshii sii taagnay soddon marir baan taagnaa bay tiri wixii soo baxay maan arag bay tiri soddon kaamiriren taagnaa wixii soo baxay maan arag markuu gaadhiga najmaysi soo taago ninku soo baxay bay tiri markaasuu soo baxay nasmi dil qarsoon ee xaali bulaale ka dambaysay ayay ku dhimatay had anigu waxaan ka hoos taagana kitaabka jaamacaya dowladdeyda Soomaaliland way waad qabatay ilaa inteebaad eryanaysaa waan ka dabaorday waxaa la yidhi aku dulay ninku wuu hubaysan yahay dadku way gaga baxeen dhowr qof bay dabayaaciye caruur waxaan idhi wallee hadduu idilaya najmaan raaci kaama hadho wallee kaama hadhay baan ku ooyay wallee kaama hadho waan isaryanay kadib laba inano booliis aya inan baa jaarkaygaba booliis dalabtay oo inantaas ay caawiso booliis ay dalabtay inan kalena waxay ila oraday nax qof hooyo dhibaato ku dhacday waa dareemi kartaan qof iska socdaan laakiin muuqasay dadkuna arkeen laakiin caaga baan iska haanugo inan baan ku booliis dalba inan baa ii gargaartay booliiskii bay dalabtay inan kaloo yarina way soo oraday inantiyo cid qaadaba la laayahay bay la oraday way soo dejisay way la oraday dhakhtarka labada qofba gargaar ka helay waan daba orday waxaa la doonay macalin inuu iga baxsado oo dad badan ku caawiyeen inuu baxsado laakiin tii allah meesha qornayd ka joog ninkuu hubaysay baa laygu yidhi waxaan kama hadhayo najmaan ka daba dhinto kama hadhayo wallee kama hadha baan ku booyay wallee kama hadho marka dowladda soomaaliland waxaan uga maganahay marka sidee ku qabateen waxaan lagu qabtay laba nin oo booliis ayaa ka soo orday inaan hablihii yaacay tagayeen ciidanku soo dalbay ma garanaye oo askarta dhakhtarka labada nin baan ku dhawaa ka sii orday waxay la hadleen ciidanka dabdamiska soo baxa bay dhahdeen gacan ku dhiig la idigu soo socday ka hor yimaada sidaasaa lagaga hor yimi laba booliiska xaajeediin anagoo isaga wali sii daba ordaynabay booliiska xaajeediin ana soo galeen kadib labada ciidan dhexdooda buu galay sidaasaanu lagu qabtay waan gartay hadda hawshu way taallaa waxay heeladoo dhinaca eedaysanaha idigay ma jiraan waaba reerka ku fikiraya guryaha dowladda maanta hooye masuuba ku dhacday oo balaayo ku dhacday kolba guriga intay usoo dirtaan ijinabi nin sameeyo bahalkiya waxaan wax dhisa eedo nijaar ah intay usoo dirtaan oo guriga noo samee ciidanka amniga booliiska maanta inay xaalib waa la qabtay way timiyadoo hurdadoona shantii subaxnimo meydkeegu yaalo hooyo xaaladeedu waa dareemaysaa faalmi xaaladu waa dareemaysaa xaali faalmadu waa dareemaysaa intay soo xidhatay surwaal markii booliisku ku yidhi maxaad ka doonaysaa guriga hurdaanu soo doontay anigu marka waxaan u arkaa qof libinteedii gaadhay markaa booliiska qabtay gacantay ku dhigeen waxaa lay sheegay inuu booliiska haddana gacantii markay qabteen ninka taliyaha la hadlay inuu kuyihi soo qabta waaba gabadha la rabay dembigaba ka dambaysay ee lagay CID-da inuu ninka CID-da jooga dumaashigeed yahay waa la sheegay hooyo inuu sii daayay waayo dembiile qof lagu soo eedeeyey xaq baan eda ka hadlayaa xukuumaddan kosta kitaabka jaamaca baan ka hoostaaganay qof lagu eedeynayo sidee oo si fudud oo intuu iska yimi loo sii daayo waa anigoo waygu xaq darro cadaaladan heleed cadaaladan helo saakay dad soo direen cadaalada raado mise waa cadaalad xukuumadda maxaad ku baaqaysaa waxaan ku baaqayna cadaalad helo